السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لمدغي استي الكسل ودا برنامج كيني سرع عب سوماليا والا با كبرتي ان كدا وتا شاشه عالميه اه ايمي كمان كسو سبتي 3 دقيقه من لندن افريكه جيسكا بري جيسكا بري افريكان وايت ما بيسو لحدي قال هذا ان وحان ودني 3 ويغو ان سو دافاي اسرع ددكي سوماليدي ني ودني ما برنامج كله بديري هو أحد بديري وحوقا ريسيرش كاسو مجلي إنه إميكا ما أنت واحد يدبي ونقولنا إسراعي أفك الصومالية وهي صدح خلق ضوض بين نبلا وجيسيني هذا واحد نقولنا أن كان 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 لبا لبا ميد ميد صدح صدح كل بس دي مجانا ساي ددوينه أي أسعة صدان وهي قبلنا ضد كاه ده داوود ياش اه او يغونا حيسيدين عن اسراع افك الصومالي ايا يغونا ايميلودي اي ماسجودودي يلاهدين ميد الاودي دين عي كلمه مايا وانا ما انت بغلينا وين اسكو من غورينينا ان وحا اينو ما انت سو قادنينا اول وحا اينو هيسها لعدد دسمه هي ديلي تركينو كو جيرني مركي دق دق ان قطو بده بهده هيستا ان وحا اينو غلينا هسه واحد جرا وحن بارسن هما جي قارنا كنت صايا صور قاعدة شدة أول واحد إنه كنت إنه هما جا ياف سمالي وبدلك ما أنت واحد إنه قال إنه صور قاعدة شدة هما جا الله قص صور قاعدة نير صور مسك حياة كان وداون يا أبو أمكو إيه وقصة ما ينير مع صدى سيد الله يصدع وطيه oo ku daawatiinay ayaynu maanta galeena inagoo ku galeena bal heesa fara badan oo ataqaanaan marba jirta abwaanku halabuurku heesaagu uu ku tusayo sawir oo haddana ku tusayo sawir kale iyo muruq qalcadii uu daawanayo oo dhan uu ku daawadsiinayo sawir qaadashadii ba mar waxay tahay qormo marna qalcado ayay u leeyahay marbu wuxuu ku daawadsiinaya humaagii sawir maskaxeedka sidoo u dhamaa marka uu sida uu u dhayay uu ku tusayo hal abuurradu waxay ku kala duwan yihiin aba ambuwaanadu laba nin waa nin wixii malaynaya isagu mu arag uu malaynaya waa mala awaal mala awaalkiis ayuu mur awaal haddana ah oo wax run oo looga sheekeeyey ama nolosha bay'adda ka dhacay aase aanu arag isagu oo maqal ku hayo ayuu mala awaalkiisi uu isagu mala awaalayay ilaa waxan mu aragaba mur awaal buu kaaga dhigayaa marna ninku isagoo wixii uu arkay ama gabadhu abwaanku oo arkay uu ka sii macaan yahay ninka mala awaalaya deegaan bay'ad la degan yahay dhaqankeennii oo baadiyaheennii ninka joogay wuxuu garanayaa agshanno dhacdooyin yaryar oo aanu garanaynin ninka aan aragay oo xiise iyo qurux badan kuugu samaynaya dhadhan daawashada humaagga aad daawanayso oo markaasi aanu bikaag cuur kuugu imanaynin laakiin uu bikaac firdhisan kuugu imanayo jalabutaynta ama jubuqtaamiska falkaabyaduna ay yihiin qaar aad u macaan waa marka uu falkaabku ka adeego maansada mar walba macnaha heesta macnayn mayna inagu weynu humaag raacnaa isiraaca af soomaaligu wuu humaag raacaa wuu sawir qaadasha raacaa waayo waxaynu lishanta wax lagu sameeyo ee humaagii iyo sawir qaadashadii iyo af soomaali ubeddelkii iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo caqligaagi sidii loogu dhaadhicinayay shantaa wax ayaynu inagu ka sheekaynay shantaa waxna waxay ku yimaadaan baynu nidhi mur awaal mala awaal maan awaal iyo manaam awaal inagoo raacinayna haddana sideeda wax sagaalka waxaynu sheegnay ee iska dambeeyay ayaynu raacinaynay maxay dhacdo disme iyo dheelitir
innagu aan intaa midna ka tagayna baynu maanta waxaynu gelaynaa shanta ugu horeeya ee ah humaagii sawir qaadashada ilaa waxan oo dhamiba waxa ay ku saabsan yihiin hoos imaada waa humaag horta humaag la'aan ma sameyn jirteen humaag la'aan ma sameyn jirteen humaagii innagu 83 soo qaybinay oo mid xasan ganay gaar u siinay ayaynu waxaynu gelaynaa kuwii ka mid ahaa todobadii humaag ee xasan ganay ee aynu soo sheegnay mid ka mid ah humaagyada xasan ganay maxaa lagu yaqaanaa waa laba dhac dadban labuu qalcad kugu siinaya qormo adoo qormada hore la yaaban sawirka humaaga uu ku daawad siinayo ayuu laba sindadaba ku siinaya sow dahab adoo sida daasadama noqon karo dayarenama taajiro allah deeqda bixiya waa degel adduunyadu degelkii baad raacaysaa waa degel la degan yahay adduunyadu way degela badan tahay degel waa meel la degan yahay way degela badan tahay haddana adduunyadii oo dhan buu degel uunkan iyo khalqadan uu ilaahay abuurtay ee fara badan ee kale noocnooc ay halkan ay degan yihiin dhulkan ayuu yihi waa degel adduunyadu adduunyadu haddana degel kaliya ka soo qaaday muu kala saarsaarin adoo degelkii la yaaban ayuu ku leeyahay danyaraata hoosa leh waad istaagsa eg waa degel adduunyadu waa laba adigoo taa la yaaban oo le waa degel adduunyadu he sidaa iyo sidaa inay noqoto sidaa noqoto humaaga sawirkiisii filanayo waxuu ku yihi danyaraata hoose leh inteebuu soo jaray bal hadoo fiirso adoo danyaraata hoose leh dusha waxaa u baxay kuru haddana ku yihi eeg hadda wuu ku ciyaarsiinaya sida uu ku tusaayo siduu isugu xulaya humaagan uu ku dhinacyada kaasiinayabu haddana marka dambe aad moodaa inuu ambrela kugu qabanayo fahamkii guud dusha waxaa u bixi karaa adoo yaabal ruuxu daryeela waktigu degelkii adduunyadu marka ku jira baladofi heesaha noocaasiyaba xasan gane lagu yaqaanaa laba beyt oo isu sindadaba oo humaag haddana kala cabir sawir qaadasho ah waa waxyaabaha uu xasan gane aad moodo inuu aad ugu horeeyo wuxuu markan ruwaayad la yidhahda bidaarsiin bay kugu gashaa oo ah ruwaayaddii ugu cudoonayd anigu kulley inta aan ruwaayado daawado af soomaaliga ama magaraysa ee hodantinimada af soomaaliga ruwaayad ka cudoonay ay yar tahay anigu kulley ma garanayo ruwaayad ka cudoon bidaar abdigood ahaan aqoonteyda waana laga yaabaa in dee dadkiina qaar ruwaayado kale ay cudoonteeda oo aada arkayso hal hees baa ruwaayad dhan macnaheeda kor u qaadi kartaa beyd jaban baa hees dhan kharibi kara nin baa wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi siduu usoo waday wuxuu yihi dar allee rag waa qaladaadka ragga waaweyne ay sameeyaan oo kale dar allee ragga da-da yari u gubdihin ma leeyihiin dawo haddii ay qabatana ma doob loo xushaa jira hey dar allee ragga da-da yari dar allee ragga da-da yari ugub dihin ma leeyihiin oo ugubka ragga miyaa lagu isticmaalaa mise dumarka qaladka halkaa ka dhacay baa heestii dhammayd ba bedelaya raggu dee ugub dihin ma ugub ma yeeshaan ugubka waxaa lagu tilmaamaa waxa alla wixii fiimayla dhadiga ayaa lagu isticmaalaa ugub ragga laguma isticmaalo dhaqankii sawirkii cabirkii humaagii meel ereygaas uu halkaa ka qabtaa ma jirto dimaha humaagkaasi aada daawanayso lagu soo sawir qaatay waa qalad waad arkaysaaba maxaa kale la odhanayaa heesta oo qaafiyad ku socotaa qaafiyad kale dee taasi buraanbur bay noqonaysaa buraanburkan qaafiyad raac lahayn
قلادات كارجة وويني ده هو أي جليان بقى قلادات هيست بد قل عدد دمينية سيد الله بونا كسني أي هيست أون ولا يعني أما هيست الرواية أون ولا يعني سوكا لا بقف وإستعل وإسدوني إني سكور سدان بوح أي دريم وول كودي سو سعودي نلاشو دي رياضة أحيد أما مقرس هاي أحيد وح أيكو همية يعني هم يقول يجري ديلو ده صوص عتيبة كشة كينا يعني حلي جي عين كها هذا هالكاسي هالكاسي هالكاسو كوفي عن إن مقرس هاي أكو عروس يدو أورن ميس حلي جاي حلي جاي هالكا أكو عروس طافي عن أورن ميس حلي جاي وتلمع ما يقوم بي أنا إني راح أنا يصح بالعجائب كأك ما هلا بيس جوابي والله بيس لصعلة أو إسراعي حلي بوشيجي صقو وضع أم بيني كده بتجي ساوي ولا هذا حلي قاعنا وهم ماجي هذا آت كوا أشايب كان ليش شو أبي معي حلي قصقو بتبي حلي قيسيس نودي بس على هذا هبل كان كور حلي قاعد وعين كان نقطة محل كتيرة إريجا وقطن بيا لبده بيد وقطن بيا وانكو تعالى كم تجعلي سيدا سان كوتش على ليس أول مايو ووحيابها مركو حسن جني وآنك هدنا كوي هاي يسوقوا الدنيا إنه تعايل شيء إنه هكا هو قدام بيسا حدك تي دجارية ضي حي على عيد ودير سوق أنت على هذا على ذاك بحية دي اللي مسكوه لي من أمام بيسك على إركيا أو طبي إنه ريمي دبكود الذهب كذا واستيم المدة وذاك شو عاولة سجل إنه ردا يدو عادش نسكبري وصو ضي حلو واحد الدنيا دوجيه دم اللي إعداد dan hadoo qor waxa deegan turki ah dad duugna ku dooxna waxa lagu jira duntuna ayuu ka xiran dooxna waxa lagu jira duntuna ayuu ka xiran buu ku soo gabagabeeyay sidoo usoo wado oo qorux iyo sheeko uga sheekeynayo buu gabadhii ku dabaqayaa ama ninku ku dabaqayaa wixiba markaas waxa noqonayaa wax jacayl qorux badan oo aan ahayn sanbaba ay filayo wadna dhinaca iga booday iyo dhiigiiba halkan fatahay iyo waxaas exaggeration kanu caasi ku dardarkaas isagoo la jirin ayuu kiyo dhaqameysan ku dhiibay jacaylku markuu sharafta lahaan jiray jacaylkii de sharafta lahaan jiray laga xayuubin imi ka baalkii sharafti baa laga xayuubiyay inay isagoo qaawan buu muddo kugu soo yiri baalku shaal iyo xisaab iyo macawin isu gali uu soo hadoodinay ayuu si yaro dhaqalno asluubla kugu dhiibay dabadeedna waxa xasuustay guberi soo leeyahay nigu gaaso kala saa soo dhacay oo sidaas oo sidaas yaa adiga kugu aqal kala marka wixii ino sifaynaya haddana sawir qaadashada humaagan khalqad deegan dhaqankeenii la soo maray oo adarkaysu inuu xasan ganay soo maray soo arkay ayuu dadkan imika anigu maan arag laakiin isaga wixii isiiyay sawir qaadasho ayna shaqo ku lahayd oo aan imika dhaqankii ku galanay anigaygan ilaa maan arag mi dulkan uu sheegayna maan arag laakiin sawir qaadashada uu ku siiyay baa ka cudo sawir qaadashada nin kale ka bixin lahaa waheesaha aan anigu isilaahdo talow ereyadan haddii arag lagu bedeli lahaa arag sawirka noocyadan haddii arag lagu bedeli lahaa ama nimanka wadankii jooga kamarada haysta ay arag sidiisii uu soo bedeli lahaayeen wuxuu noqon lahaa priceless waxyaabaha dhalinyaradan dambena u fiican dhaqanka inuu lagu tuso wixii la qaban jiray iyo dhaqankii bulshadani ay ka timi ee islaamiga ahayd ee wanaagsanaadii ee diinta ku salaysnaadee maha kan imika in horugta dabadna wuxuu yihi gugii yaa gaxayliyo gugii yaa gaxayliyo gabadhanu leeyahay gugii xilliga gugii yaa gaxayle iyo جهيل وميل مركا دول دقسين عادو قروح برا قالوا ذي تحدي
إيش بنكو قالوا دي اللي راح للدحيلة دريمة ضي تجاد ضي دوم دومارت وعوس كمرك وغير هذا إنه شرح ما إنه إيريدي ولا سلا وذا جرنا يا كل لكن وحويا قالوا دي دحيدي عوس كير راي يقول كقالوا دي اللي راح ده كوي هلا يقول هذا داقصف يعني هذا قالوا دي مغشين دور شير دور هي صوت نوي كتشلان حسن جنينس ترى بس صدق هي صوت ولا هي قالوا دي جو كتشلان وهي بلو قحشي مر الدقيقة اللي قالوا دي وقت كتشلان هيس تعلو كتشلان هيس كل اللي قالوا دي ها والله بري كده مقرن يوقع النبل قالوا كر كده مقرن يا قالوا دي كر كده مقرن ها ويلا قالوا دي هل كأك دور هي صوت هذاني أفر باحي لما شم باحي حسن إلى يجي نعمل لو كنت أقصد كأعد بو يستعمل أصور هذا شذا مقصود هذا ليه يدو غرغر لك أو بحضة يوديراتي قروح ده بالها أدوه إلى يده أيا كل يوم ما جعبر هي بالواحد دو فير ستة أو عاد إمي كصورة تمر كأن شيء جاي لول نوع عاس لول داقسين اللي قالوا دي نكأنا رج لول داقس في عن وجوجي هي ما ييجا حسنا وما إيش أحد أمرك هو رب برواق هذا سياح ده دحيد أي جرجور لك عطي أي ما ييجا حسنا إيه جا حسنا أنت قاعد بور حسن روابك استبكين كأمرك وسامني يقول استعماله أما يقول هذا ميت بس سندب كه الوقل سندب يقول أما صعته يقول هذا أما وقل روابك أمرك وشيء جي وحي قانا روابك كيمرك مي يجي تشوك أنت ميت كل من الناس سندب يقول إيمان أي أما ما ييجا حسنا أنت كم حي أيه دور شهر جد جد حري ما يي جد جد ما حد كو حصوصا كرتها وحي استعماله جو يا ما يي iy gud gudde waxaad halkaa ka arkaysaa waa gugi horta markaa ugu horeysa xilliga gugaad istaagaysa ilaa waxa ku gugi yaa hey gahiliyo garu xidiyada gorgorleeg ma ay gaxsanayo dhow jeer gud gudo miray gud gudi habeenkii buu miraya mayeguna subaxii buu tumaya warroobka gugal ugu yaqaano inu mayegu subaxii markaas uu roob mayay oo isagoo gudgudo ku tumay ayuu mayay kaaga dambeynaya ama isagoo mayay ku tumay buu habeenkii gudgudo kaaga dambeynaya wani muallim aku subhanaka ya adim hadaba muxuu li gugu ya gahiliyo gaaro dhidhi iyadoo gorgor ee mayay gaxsanay dhowr jir gudgudo maray halka markuu marayaa wuxuu nayaa اللي قبل دي بيقول لي هاي نمعذ إنه عاسة كسور بكسيد ده هرت مركب حلي يدل يبرواق بكسيد بس إذا وعقل اللي هو جو عبر هاي أوفير صحيح ترى بقاتك وشلا بطين تا جوجي ها حلي جا جوجي ها يا جهيلة إيو جهيلة مركاس ده كان كيف بكسيد محاكلة بكسيد قارو دي حلي iyadoo korkor leeg ma ay gaxsanaa iyo dhow jeer gudgudo tumay uma ay gudgudo isaga dambeeyay waa roobkii gugi halkaan way suuq qadaa qabteen adigoo meeshaan ma tafu sheekho oo fushuuq ah iyadoo markii hore barwaaqo marka dambana ma ay tumay oo gudgudana dhowrkii goor maray ay ma barwaaqati wuxuu leey aqal kaaga gaafiyo inantii buu markaa la hadlayaa aroos gooni degayo sinta gubadu ku hayo geesaha raax kaga ciyay bal xitaa aqalkii siduu u suureynayay eeg heestan waxa isaguna aad u cabiray oo si aad u qurux badan u cabiray nin maxamed leeyahay maxamed sidiiq ayaa aad aanu arkay isagoo u cabiray isagoo kaale arag nin isagoo af soomaaliga iyo subxaanaka yaa ilaahay ku manaystay oo kaale araga waana salaamayaa أهلا فوقي مركب وصفيني سيق وروح بدل وصفيني مركا إن كان هذا غار بكب حي مركا وحن قاد لا يعني هو ضيع لنا وحيلي أروس أقل كهجة قافيو وقافكي وهي دي ودريم وولد كودي هل كي هاد سانكو أروس لها أقل كهجة قافيو أروس قوني دقيو sinta gubadu ku haya geesahana raax kaga ciyay ilaa meesha markii horeba barwaaqay ahayd
reerihiin waa kan arooskii laga saaray ilaa had iyo jeer beesha marka had iyo jeer de uu laba dhalinyaro iskuursadaan privacy ahaan arrimahooda gaarka ahaan waa laga durkiyaa sanqadaha baxo waa laga durkiyaa reeraha gaar baa loo saaraa noloshooda gaarka aba markaa halkaa ilay dad dhaqanle baa la ahaaye sida nimika dee upstairska downstairska la kala tegaya maa waa la kala fogeyn jiray markaas wuxuu ui aqalkaaga gaafku iyo arooska gooni degayo sinta gubad uu ku hayo iyo geesaha raha kaga ciyay rahu goormuu ciyaa xilligii xilligani baa ku jira markuu xilligii barwaaqad iyo wixii ku siiyey arooskii gaafkii haddaba habeennimo kumuu siinin ilaa dhowr jeer buu gudgudda maro aqoonska agaaska iyo gooni degayo sinta gubad ku hayo geesaha raha kaga ciyay salaadii hore markii uu rahu ciyaayay weeyaan markaa xilligan uu kuu sheegaya ilaa dhinac walba jidhaan yar baa ah markaasuu barwaaqada iyo nimcadii ilaahay baa meesha taalle oo godol mareerlo mila aada ka guratiyo waa gaaloodi meeshu khasab mili waa jiraa ila waa meel nimcaahoo barwaaqo oo halud ku taallo oo milihii hohoobtii iyo dhafarmirtii iyo wixii oo dhan oo godol mareerlood mila aada ka guratiyo gaashaantay dhibiyo garabsaday gal iyo maax godonkaa mareerka ee hohobtii iyo ay midhihii ku jiraan midhihii aada ka guraynaysay ama midhihii kaleba ha noqoto ayaa dhibigiina gaashaantay dhibiyo he galabsaday gal iyo maax oo halkanna aada u midho doonanayso barwaaqadii halkan uu kugu sheegay xoolihii bini aadamka imay nimcaysan yihiin buu halkan kugu sheegay xilligiina gu inuu yahay buu kugu sheegay deegaankiina inuu gaaloodi agtiisa yahay gaaloodii agaarkiisa uu yahay buu kugu sheegay gahayla sawiradaa marka uu ku siinayo balo fiirso markuu sawirkii ku siiyay wuxuu aqarooskaa gaafiyo aqal gooni degaysinta gubada ku haya geesaha leh kaga ciyay markii hore barwaaqadii buu ku siiyey aqalkii uu reerkii ka saaray oo gaafa buu ku siiyey markaa saddex wuxuu kuli oo godan mareen loho midhaad ka guratiyo haddaba fiirso gaashaantii dhibi iyo garabsaday gal iyo maax halkaa markuu marayaa buu haddana dib kuugu soconaya waa ninku lahaa humaagyu dhinacyo kaa siinaya oo gabanta yuustiyo sabiga yara iska yuusayayo ramad kuu gunuuno ah gunuunicii ramadku murgihu u gunuunocayo iyo ciyaalka qayladoodiina aada maqlayso guuxoodu baxayo waa subixii hore salaadii hore de laysu soo gunuunacayo oo ciyaalkii dee gaajadii maaragta caanihii doonayaan oo ramad oo gabanta bal haddee sawirka uu ku siinayo fatabaaraka khalaqa fatabaaraka allahu khalaqa axsan alcaalamiin bal nimcadu ku siinayo wuxuu ku soo siiyo dhulkii gurigii arooska ahaa bal ka waran arooskiiyo halkaas oo barwaaqada ku jiro halkaana ay ka muuqdaan sawirkii markuu ku siiyey deegaankii barwaaqada ahaa markaasu wuxuu asteeyey arooskiiyo gooniya barwaaqadii buu ku siiyey arooskiibuu haddana halka soo dhigay markaasu wuxuu ku daawadsiinayaa beeshii kale haddana beeshii kale arooska ka gaarka ahaa ayuu ninkani inantan daawadsiinayaa macnaheedu weeye ramadkoo gunuunacay guuxoodu baxayo hadba goosha badisay qol hadba goosha badisa intaasi intay xambaarsan tahay intaasoo dhan oo la isu soo gunuunacay adigiina aada halka fadhido ayaa haddana hadba goosha badisa waa caanaha badano hadba goosha badisa mid caana yar hadhuubka dee isagoo kale dhiman lagugu keeni maayo wuu leeyahay gool badisay oo hadhuubka buuxinaysa xitaa liskiibuu ku tusayaa gool badisay waa hasha caanaha badan laga maalo he hadba goosha badisay google qaaday kaco oo ee markaa gudbatay liskii diyaar u ah xalay oo dhan bay raabsanaysay daaqii waa tii laga lisay tii dambe xalay oo dhan bay raabsanaysay energigii cuntadii cunta baa kusoo baxay caanihii baa markaa soo markan way godol qaado markan liskii bay u baahantaho la sugi maayo sawirkii intuu tusay ila waad soo toostay inta uu kaco hashaa badisay intuu gaar usoo saaro he intuu kaco oo hashaa gaar usoo saaro goraf loo hogeeyey waad
biilkii aanaha lagugu keenayo isaga soo shubuun maahay bal haddana halka uu wax kale kaadsayo eg gorofkii aad soo qaadad ku soo shubtay kuma odhan gorofkiiba haddana eg wuxuu ku siinayaa sawir clip yaroo kaloo ku siinayaa gorofkii caanihii lasoo lisil maayo hashi badisay buu ku siinayaa waa waxyaabaha xasangeli lagu yaqaana aan idiin sheegayo oo guuxuba hadba ha goosha badisay godol qaaday kaca oo baleeg hadba goosha badisay gogol qaaday kaca oo hee gorof loo hogeeyo saddexdaa bay markii ugu horreysay hashi badisay lama soo lisayo xalihii hashi badisay aa kuugu kaca deedna hashii marka la lisayo layskama lisay una gorof loo hogeeyey marka la hogeeyo gorofka waa la hogeeyaa waxa lagu hogeynayaana waxa weeyaan waxa waa keliya waa nadaafadii weeyaan dhiilka la nadaafadeynayay dhir baa lagu shidaa dhirtaa lagu shidaana waxay ka disaa jeermiska ku dhasha weelkan bakteriyada ku dhalata ayay dilaysaa bakteriyadii marka ay disho lagu shibi maayo ilaa wixii waa kano qiiqii markii loo hogeeyey ku baxay weli waxay ku hadheen dhiilkii bay ku hadheen markiiba caanaa lagu shibi maayo waa la culayaa geedkii culayga lahaabaa lagu cidaadayaa waa lagaga soo daadinayaa waxa alle wixii jeermiska ahaalagu hogeyskii uu dilay ayaa lagu soo cidaadayaa culaygan markaasaa waxay noqonaysaa waxaa isgelaya dhirtii lagu hogeeyey iyo culaygii lagu cidaadayey baa waxay labaduba leeyihiin ur aada u udgoon oo u samaysa dhadhan ilqaadka dhadhan u samaysa lagu shubo dhayda lagu shubo ama ilqaadka lagu shubo dhadhan u samaysa waxa cajaa'ibku yahay gorof loo hogeeyey gacan intu kugu keeno hebelo u qaata colmaysa intu anigu aan gacan kuugu keenu leeyahy markaa maaha gacan cid kale kuugu keenayso waxaasoo dhan intaan soo sameeyey halka jacaylka uu ku jira ee ugu horeeya ee laakiin sida gaarka ah intan kale oo dhan waa xurmo qof kaa mudan qofay tay waruma haysid markaa waa qof xurmo kaa mudan arooskii garanay waa qof xurmo kaa mudan oo dee jacayl iska maaha un iska guursay ee jacaylka waa maxay anigu hadaba intaasoo dhan intaan gacan kuugu keeno soo liso gacantii kuugu soo qaado iska kaasi haddana kuma oran kugu siiyo gobonimo weliba midba midka ka dambeysa uu kasii dareenya waa hees fahankeedu adagi waxaasoo dhan intaan anigu kugu keeno gacan kugu soo siiyo kuu keeno weeye jacaylkii ku jira halkaa bal eekada dhadhanka sambabaa wadnaha iga boodaya maa haddee dhadhankaa ku jira eeg intuu gacan haddaba kugu keeno kugu siiyo gobonimo oo markii haddaba kugu sheekeeyo ee aad cabto ee aad dheregtana beeshii noocaa ahayd bal hadda eeg haddana sindadabka waxyaabaha yacni subxaanaka yacni cajaa'ibka ee meeshan ku jira markii aad cabtana cidi cidla kaaga dhaqaaqa muu odhana intuu gacanta ku qabsado buu yidhi subxaanaka ya cadiib geyiga quruxdaa leh iyo adigana midba gees ka taawada subxaanaka ya cadiib geyigii quruxdaa badnaa ee uu soo sheegayay gobonimadii uu ku siinayay intuu gacanta ku qabsado waa subaxidi dee hawshii yacni balo fiirsa haddaniyo geyigii adigana yacni jacaylka laguu sheegaya waa kaa markuu ninku wadaadiisii intaasoo dhan gobonimo ku siiyo subxaanaka ya cadiib subxaanaka ya cadiib jacaylka qurux badan maan arag anigu waa markuu xasanginay eeg sawirada sida dee miyaan fasiri karaya waataan idiin sheegay idinkuna sii buuxiya inantii halkaa igula aqalgal iyo halkaa igu aroos iyo halkaa midna may odhan yacni sawirka kaloo ku sii tusaayo intuu haddana gabadha iska soo dhigo xasanginay ma wuxuu yihi galabtiina layrsiga subaxaa galabnimadeedii weeye subaxaa galabnimadeedii hawshii dumarka iyala sheegaysa iyadoo gamaankii looda geeska weyn lee geelaya adigoo giblan yihiin duleedka
اللي واه نمعه واه تهره حسن جني والله أول الدبر كله حرين ميل اللي لقيت ديت نمعه يكو مركز شيء يجيب سيدنا إنه يجيب بدلية لكن ده تاريخ ده واتق على سيد سوغانت وفسره صد حديد للدغنة يي حارة أحان مرك حارة لو كيم على الدنيا الدنيا ده لو ربي هاي لو على دور ممكن صد حديد وجو مدنا وجيل يلا دي عرقبة ها هي فرديه باب ما يفرديكم ما ترى مركن جي جم أو جم ها يدو جمان كي لو دقيس كوين ليه جي لي أرجو بها جمان كي ها فردين أو كتلة قبلين هندولاتك اللي ما اللي يربتي جماعة يعني هل كان يسكو ده تشو جهل أيو كل يي أنتو صو جابية بلاك هذا وجرين اللعية جرين نوجي عود يي جود العارلي متبقي يسكو مغضة وقعدي يحيي جعلة هاي اللي أنت كل أدب محسن يا مرحبا وقعدي دقشانية جرين دير الله أو كلية هل كاسو جرين دير كل عيا جرين نوجا إيه عون هل كاسو دقيه وإسرائي هل كن جيد وحول دقيه جود العار له جرين نوجت إيه عولي وأقعدي أنا فوقين نبطة ماشة تلا أنا أقعدي بقينين سالك لو جد جاي نبض أو صررت أن أحد يدحيد سمنت هاي درمود هستي كلا وسيد علىها برضو في رصو سالك قبل جد قالوا نبض حتى حو وقال لي عد واحد بكفل ما يسوى لديرك سيح وقال لي يدك بقى مركز لحق قالوا نيم عطوا في السوق ويا هاي أنت صولين عكم مقضى وحياه وقع تعيب سن وحويا أو أداوان يصير أدوه مكهم أجيب أداوان يصير حال كانوا مركها أرجع يجيلي أي ح إسكا أكشوكان دشوا ذا كلام أقعدي اللي مسوي ده حقي أنا دشوا ذا كلام أقعدي حال كانوا حوله أيه أقعدي أنت هدنا كي يبوا حوله كل ده حكينيا حوله سيدي بوا كل ده حكينيا سكول ها متبقي إسكا مقدار أنت كيلو بكل أدي بيجدو ده بالفير صحت دي بيجدو ده أدي بيجدو ده ولا بدي بيجدو سكول سوق جدو ده يسوق عرفنا يعني gar u fanaashada ee xayawaanku markay wax fanaanayaan lagu haysan yahay hadaan moogti markay isku soo baxayaan isoo cartamayaan marka wax la yiraa garuf garuf waxay ka timaa waa gar u fanaasho midba garba u fanaayaa si uu kan kale u galo isu garu fanaayaan isu soo hanjabayaan uga jeeda marka isu ee garu fashad wax waa gar u fanaasho gar u fasho u faraya ila waxad falayso ciidii uu goynaya oo marka wax weeyaan labadoodii baad isu soo cartamay quluxda ayay labada dibi ku jirtaa iyo xoolahi hadaan fiirso ayuu xukule oo dibi gadoodo isu gaarfayaan haye gaar u fashadii buu hadana wuxuu ku sii tusay amida quluxda dhulka markuu barwaaqada yahay ciidu markii abaarta tahay waa board waa midabkan boardka lagu yiraahdo dibicdu markay qabsato casaan bay isu bedelaa ciida casaan isu bedesha ilaa beesha dhexdeedii baa laga hadlayaa markana بيش نحن دي بقى لقى هلا يا عيد يعني كإيمان يسأما وعيد دي روبك هلا يا عصيد عيد كده دي هود كعيد ولي عمر كي يقول ده أنت هوسة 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 أم بعد أنا كلا كي كلا أدو قلت جيسا عيد دي قدود نيد أيوة حكولي هجا سو عارف عيد دي قدود نيد رافها كوجي عيد دي قدود نيد أي قيد أي بوي رافها كوجي يعني كف وفرشة دي بكوسي معنينا يا حضرة عيدي قدود نيد رافها كو قوين عيدي قدود نيد رافها كو قوين او كبت قلو روحو هستا مركا عاد لغاي ستو لبدا بيت اهميني انتان وي اسكا قمت لغاي سان لكن كل بيت كاهوري ايا لغاي ابا ملا اني قلا ديواي هستو ملا لحا نحتا ملا ها ان هورس ملا لكن واحد مدة يدري مني هورس ويا لي سمر كان هيس دقيس تيدا عنو بكل حسن لمان حليلين مركا واحد تلو هو كبد قالوا له وحنا ملني بيت كهرباء ملا أنت الماها اللي وجد دي حسابة اللي يكلو أدر كسم ملا بيت كيني قال ديبا كتيرة هو كبد قالوا له هو قارد وحري يستي جوجو سدي اللي سدي لاي أي قارس وقف فني أنا هكذا مركا وحكوضة الحول هنا أي وضع عيار عيارتي حول هو كوضة دي بيجي مو حكومة سينية قوة كلام سيد عصوم بي سلح شو قام بيش أو عيار يعني اللي وين نرجينه أمي تبع سنة يعني إن نرجيه كل من عيار عيارتي أردن بدي بدأ جدود دي مركو كوكو سو سيبو حكولة هاي حوشي بلا أدوكو حضر قاع كوسيني أصور يا راكلي برضو قو فيرسو حوله وقال دي
حولها عيارته دي انتي اللي حوها دينكو كيني اي دينكو توقو بسو كلي او كبيت قلولو قيد لقيد دل دلو قارو دو حريسو قارو دي كبيت دي مركي حريان بقار كلانا قو قوس حرير ويتد عيان قشانتي مو هل كلانا قشانتي ميهي يرانابا حرير تي بيتد عيان وعاو ساسكي بي سمين ايان قارو دي دو مرة دي قريحة لحانا هل كلي كبيت دي چم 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 iyaga oo sameenaya bal sidoo ku kala siinaya ee hadana dibigi gudooday baad la kulayay oo kabad galowlo geed laga daldalayo gaarad xulaysiyo googod xarreetad ayaan gashantimo labadoodii halkan ku kala siiyay halkan gashantimo hibu dhigay halkan gaaridii buu dhigay halkan kabadii baa lagu sameenaya halkan cawsii baa lagu sameenaya ayuu waxa ku leeyahay tid ayaan gashantimo naaso galay iyo waqal suuqa lagu geeyay naaso galay idii xagan iyo waqoon suuqa lagu geeyay cawska hee mid bagooni loo leh heesaha u gaarka oo labada heesood la isku qaldayn kuwa la gaaro leeyeen tii cawskad kuwa la gaaro leeyeen tii kabada kuwa si la gaaro leeyeen tii mooyaha hawshi kalena dacada ku darsanaya labadan buu soo qabtay yani nim xaka wanaagsan subhanaka ya adim markaasan heesihiin la isku qaldayn inuu kuwa laxanki aanu istiirano codki istiirano jaanti istiirano ila jaanti waa hawshi mid bagooni loo yiri heesaha u gaarka intaasoo beesha dhexdeediya subxaanaka yaa cadiib intuu gacanta kaa dhex qabsado waxaa soo dhan waxaa soo dhan intuu gacanta kaa dhex qabsado waxaana mar daawada nimcada ilaahay marna adiga ku daawada subxaanaka yaa cadiib way inoo furan yihiin injineer waa inoo furaya injineerkii telefoonada waa iska kaayo soo wici kartaa waanan qaadaynaa baydka kale ayaynu u gelaynaa marka hallo asalaamu calaykum wixii telefoonaha waa noo soo diri kartaan annaguna waanu qaadaynaa wuxuu yidhi baydka labaad hallo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal magacaagi magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa walaal walaal magacaygu waa dalmar waxaan kasoo hadlaynaa london haye walaal haye maxaad nagala qayb qaadanaysaa dalmar marka hore waxaan kaaga mahadinayaa sida ballaaran iyo fahamka rabaaniga ah ee ilaahay kugu manaystay aad baad umahadsantay walaal sida waafiga ah oo aada u fahantay naxwaha af soomaaliga aad umahadsantay iyo filosofiyadda ballaaran oo aada ka turjumaysid iyo falsafada ku salaysan dhaqankeena iyo martideenna allah ya xafidak ilaahay ku xafido walaal intaa markaan ka tago waxaan rabaa inaad ii tirjuntid heesta la yidhaahdo daambari adoo yaal roobka doola ka onkoday walaal waynoo soo socotaa kolley imajik riwaayadaas aynu imika bilaabaynaa kolley barnaamijyada dambe ku soo socotaa walaal iyo heesta kale oo la yidhaahdo gorayoy gobolkuudha gorayoy gobolkuudha maxaad cali kaariye mise xasan geney labada mid baa lahaaye xasan geney waan filaya gobol waxaan kale oo rabaa walaalow inaad iyagana iigu soo dadid riwaayadda dhadoy roob on weyne kaalin waliba waa kow waa kow waktiguna ma kaafsado ma kaaftoomo lolo hey heestaas ee kolley shaksi saaxiib dalmaro dalmarow codsigu hadduu igu bato aan ku ballan qaadan hadhow ta keeni waayo waxay igu noqonaysaa dembiya laakiin daanberi adoo yaallay iyo gorayo gobol kuu dhac labadaa kolley barnaamijyadan waan ogahay inay waan diyaariyeybo inay soo socdaan waan ogahay kelina waan ahayo waxaan haystaana waa afartan daqiiqadood markaa dee intii aan kaaga ballan qaadi karo waan kaaga ballan qaadayaa ha igu sii badinin waa xagaag waa mahadsan tahay ilaahayna ha ku xafido walaal jasaaka allahu khayrna waan ku leeyahay sidoo kale aad baan umahadsantay waad mahadsantay walaal aad khadka xiga hallo asalaamu calaykum hallo alaykum salaam hay walaal magacaagi halkaad kasoo hadlayso wuu ka go-ay qofkaasi hallo asalaamu calaykum cabdigoodow saaxib hay walaal waa kuma waa cabdigood ha waa kuma waa ruwaa ninkii axmed siciin ee ku hadlay saaxib
أحمد سعيد صاحبي ولا المحل قال لك هذا نسي أحمد ولا نبلا مش كذا تقول حلو كسر له صاحب. أوت عبد قالوا عا وبرنامج شاهد مو معي هاي. كنك تيجي لنا صعب. لأنه أرتي واحد من يعي برنامج كذا يقول أو موتيز علمي واحد له. الله يعيسك. وحن دوري يا بلسي نكهر عصي أنا العصي دلبلو هاي هاي سن لذلك هين لبنك حارين يرقوا وقل حرين هين هاي سن بليقو علي إلا تانا بليسو هاي سن لبنك حارين هاي سن يقو علي بالهدى هاي سوحة ولي وحقها لعب تهليل ورسلاء كين لبالح عليها اوكي عبد تهليل عبد تهليل ورسلاء وان قلتي بلقانا بل يعني كان سيديك بل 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 تهي تهي قلنا فيني برامج هذا صوص عطين وكاكشة كنتون ان شاء الله تعالى ان شاء الله ان شاء الله هيا احمد هذا بعد ما ستي لا لك حفيده خدك صدحات خدك صدحات خدك الو السلام عليكم السلام عليكم والله ما قاعد يهلك خدك سؤال الله يصور الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته والله ما قاعد يهلك خدك سؤال الله يصور بوصاصو محمد قال غيب غادي نسولها الله قال غيب غادي نسولها سيارة رأيت كوب من المرمولين هيا كجواي عن كحو ماي خد كنكتة وحن كعد صنيع دوايان شيدو إني خد كنكتة أنت تلفك حتى تي في عدكو كلا الله بدنا عيا كتشي استن خد كتلفك هني يجلا صعدان بل هذا خد كأفراد قيبت هراء إني قاضينا هلا والسلام عليكم عليكم السلام والله المجا عاجي هل كتكسو هلا يسوع أدو خد كنكتة يجلا صعدان يا والله المجا عاجي هو عبد الرشيد محب بليح بليح أوه عبد الرشيد يور والله لا أدنى في عنا لأن ما كصلى يا واوجه واوجه ما جعان كرتاه إيه وهو ولا عبد الرشيد هلا واحد إن كويدين له هاي والله إن أصلا سمالي سيد في عنا تقول رأي سمالي صعدة موقتي أدنى نشعله واحد ما سنت والله إن واحد شراء إن كلمة دو عن إن أصليا كسوت شيء ده الوقت كله نحن نفكين ها إن يجا ما بيرجع هرمتشر إن كلمة ده يجا أبوحية أنت يعني هندي قوي نايمان أماني نايمان إن ها أماني نايمان عربي يا حسين وحلا والله وحلا وحيد تكنولوجيات كوي ما ده سيدا تي في راديو قرن ما إنه لكن وحي أينو دقن الله حين وين ولا لا ها وصح ومركا وح إن كلمة ده خرا لو استعمال شرمي شرمي مركا radio weyn ugu cusba adduunka markii soo baxayna radio baa loo bixiyay inagu deemo meel waxii dhaqankeenu ay lahan jireen ya ha ha sax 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 qirta wala ma tanid maadaan mudan walaal 100% baa maasantay balaynu ka yara baxna waxaynu u galeena isla heestiiba wuxuu ri jiilaalkiina ya guban hawdkii uu ka yimi markan jiilaalkiina ya guban og ha og gabadhii xalay tiray bil go'an wuxuu tiro tiro go'an bil gudaheed kala bixiye oo timay oo geeda awgeed xooluhu gudaaqino jiilaalkiina yaa guban oo gabadhii he gabadhahaasi tiro go'an bil gudaheed tiro go'an buu bil gudaheed he kala bixiye oo timay bal waxaad ka warantaa guban oo tiro go'an bil gudaheed uu roobki timay tumay markan waa laga yimi inuu xasan gubada horta waba kiyadii waxan ku dhashay buu xaaragtida waa gubankii waa halkii halkan yaacni siduu u tilmaamayaa baad arkaysaa inuu deegan biyadiisu ay ku soo tarbaaray ay tahay ilaa ninkan meeshan waa arkay gabadhii xalay tiro go'an bil gudaheed buu tumayay intuu galaa bixiyay oo ballaadhay ayuu tumayay haye oongeeda awgeed xooluhu gudaaqin
xooluhu guba may daaqin baan ku yidhi siduu bahalkani u timaayay marka hore oo baarqab gaafuha duubha oo baarqab gaafo duubugu garaaco eeg hadda marku barwaaqadii ku siiyay buu xooliba ku soo noqday bacad kaloo guulaanihi gaacuur ku gaaxdo godo hor tirsan iyo bari hore garbaha runay waqtigu aad buu inooga dhow yahay shan daqiiqadood baynu haysanaa shan daqiiqadood ayaynu haysanaa waqtigu aad buu inooga dhow yahay shantaa daqiiqadood baan rabaa bal haddaynaan heestan ku yara dedejiyo kolle barnaamijkeena dambaynu beytka ku bilaabaynaa laakiin waan ku dedejinayaa intaa shantaa daqiiqadood injineerkuna waa halkaasuu inaga soo san yeelayeen shan daqiiqadood inoo hadheen wuxuu yidhi oo baarqab gaafay oo hae oo baarqab gaafo duubiga garaac iyo bacad kaloo guulaani he waa laba awr markaasoo midi markaa dacada ka buuxdo gaacuur ku raagayo godob hore tirsanayo kanaasoo beri hore kan kale garbaha ruray xayawaankiibay inay godob kala tirsanayaan bal hadda actionku haddana muufiga uu ku gelinayo eeg waa gubankii oo bil tiraaan bil gudaheed roob garaacayay oon xooluhuba aaga ka bixin oo goodahaasun cunaya inuuna maasha allah ay tahay iyo barwaaqadaas oo nimcadaasi ay jirtaa ayaa awrkanina awrkan kan hore beri hore qaniinay gaacuur tirsanaya gaacuur ka buuxdo godob hore tirsanayo beri hore garbaha runay ayaa ahaa ayaan gool isku hirdiyin oo labadoodii goolda isugu yimaadeen gooni isu hirdi haye gurmad kala kaxeeyo kala keentay gaanaha haye oo mayay ku goobtay badda guudka ka hayo kuwani kala tage actionkii xoolihii laysku dilaayay baa la kala kaxeeyey kala kaxayntiibu haddana mayay baddii tumayay buu ku tusay baddiibuu mayay tumayaa hee baga guudka ka hayno haa guulaamadiisii saxansaco gufaacdiya lasoo gaadhay fooru subxaanaka ya cadiim barwaaqadii xoolihii isdilaya la kala kaxeeyey ayuu haddana baddii ku geeyey baddiibaa mayaygaasi tumayay mayaygaa badda tumaya foorihiisiina soo gaadhay buu ku leeyay iyo guulaamadiisii waa nicawdii qaboobeyd kulayl ma jiro waa guban laakiin marka kulayl ma jiro waa kan kaa qaboojiyey sideebay u qabowdahay buu ku leeyahy sidii u qabowday buu ku leeyahy baddiibaa mayotumayo markaasaa gufaacadiiyo guulaamadiisiina soo gaadhay subxaanaka yaa cadiim xitaa marki hore waa kii lahaa sagal yaroo da-ayo dusha caad iskaga maray xidigtii dagaalayo kulaylkii uu ku tisaayey ayuu ku leeyahy waa indhadaraandana mala cadceed kulaylka noocaas iyo sagal buu kaaga xadhay kulaylkiina waa kan caadkii kuu dejiyey ayuu imikale wuxuu ku leeyahy balio ninkale sidii wax u qaboojinaya xitaa geli mayno laba telefoon baynu gelayna ugu dambeeya waynu dee sii macnaynaa heestu way socotaa barnaamijka dambe ka bilaabaynaa telefonka afraad shanaad baynu qaadaynaa labadaa telefoon ugu dambeynu qaadaynaa hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum hallo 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 haye magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaal dee waktigu waa igu yar yahay cidhiidhiga inaga daayo haddii aad maqli karayso waa ii jawaab dee anigu waan ku maqlayaa si fiican baan ku maqlayaa adigaan imaqlayin bal khadka kale ayaanu gelaynaa hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum hallo khadka ugu dambeeyey baynu qaadaynaa hallo asalaamu calaykum hallo hallo haye walaal magacaagi halkaad ka soo hadlayso walaal nuur baa layraa gudisaan ka hadlaya haye nuur walaal maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal walaal waxaan doonayaa inaad ii fasirto heestan xashanginay macnaha ahayd saddexdaa midku yahay nin suuriyay kala garan saddexdaa midku yahay codsiyadiina adiguna haygu badinin taasoo keliya saddexdaa mid yahay ayaan iyadana kulley waxa weeye kuwa inugu soo jira ayay ka mid tahay qofkaasina wuu ka go-ay laakiin wuxuun baan idin leeyahay un mid heestan kolley beydka kale aamini qaadaysaana waa kan le kubadgaloolo haa waa kan isaguna lema garanaysaaye dee kolley way fara badan yihiin jabal gurgurto gabal yar gabal yar ku taaliyo mid kaloo galaanay gabada isku hayaan way soo socotaa wuxuun baan idinkaga tegaya idin leeyahay
geeyay idinkana inta gacanta ku qabsada wuu geeyay adigana geebidba gees ka daawada kadaba iyo kulan xiisan leh.